بسم الله وكفى السلام الله عليكم إخيار ميل والبود الدنيا دا كجوكتان رمضان مبارك شن قبيل أو صومالي دا كتر سن قبرية دو دو حسيقو تانو وضب كاسي أيانو دي رد ساري دون هدي إلهي وكرالي نغضو وحانو كور مري دوننا وحي كدعي بارلمان كفدرال كصوماليات مانتي أو أمدى قاركوت لغو قل دايو ماركي سوورو يموقال هوري walaaliyal baarlamaanka Soomaaliya oo maantay ansixiyay bedelka dastuurka federaalka Soomaaliyeed oo hoggaaminaya gudoomiye Aadan Madobe sida la sheegay 254 iyo 3 tirada isdhaafka ah meesha inay haadir ku ahayd beembey sheegeen gudoomiye Aadan Madobena ilaahiisi iyo aqradiisu gatay meeshaas 200 iyo 100 iyo 3 ama 4 xildhibaan ma aysan tagin anaga warbaahinta Southern Media ka operation adana meesha waan dhex joognay sir doonaan ku leenahay xildhibaanada 185 iyo 5 xildhibaan iyo tir ka badan waxay ku maqayeen dalka dibadiisi marka la isu geeyana waa 329 iyo 9 xildhibaan labada aqalka sare oo 100 iyo 4 ah iyo kan hoose oo 275 iyo 5 marka gudoonka baarlamaanka Aadan Madobe lagu daro marka laga reebo labada xildhibaan Sharaf Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo iyaga aan la soo dooran laakiin xildhibaan Sharaf nima ku jooga 329 iyo 9 ka hadii 185 iyo 5 laga gooyo 104 iyo 4 ayaa Muqdisho ku sugnayd oo markaysay mucaarad iyo muhaafid isugu jira iyagana ma aysan tagin meeshaas waxaa haadirtay tiro gaaraysa 6 waxaan dhamayn ayaa meeshaas haadir ku noqday oo mucaarad iyo muhaafid isugu jira xildhibaanadana markii ay meesha galaayeen mid mid ayaa loo baaray xitaa firimbiga iyo mikrofoonadii gacanta ay siteen ay ku tala galeen in ay la galaan gudaha baarlamaanka Soomaaliya jawi kale ahayd magaalada geeska gees waxaa la dhigay beebayaal ciidamada la dhigay dhaqdhaqaaq la ilaaliyay ilaa 10 iyo dhowr xildhibaan waxa weeyo dhexda ayaa laga celiyay kadib markii la yiri futada la idinka baaraya firimbiga la idinka reebaya iyagana way iska laabteen wadada ceel gaabtay ka soo galeen bilayska federaalka Soomaaliyeed waliba kuwii albaabka villa Hargeysa xarunta baarlamaanka ilaalinayay tira gaaraysa 65 xil bilays ah ayaa dharka laga saaray waxaa loo geliyay dhar shacab ah gudaha baarlamaanka ayaa la geliyay xildhibaano ayaa laga dhigay sidoo kale nabad sugida Mahad Maxamed Salaad isagana wuxuu keenay 70 ilaa 80 tirada go'aanmahaayo oo nabad sugid oo dhar cad ah ayaa madax lagu soo xareeyay xarunta baarlamaanka waxaa sii kaabayay shaqaalaha golaha shacabka oo xildhibaano aan ahayn iyagana meesha waa lagu camiray kuwa gadaal taagnaa ee mararka qaar sacbinayay ee camirayay gacmaha taagayay ahaayeen marka la isu geeyana inta meesha fadhiday bilayska iyo nabad sugidda iyo xildhibaanada 6 aan gaarin marka la isu geeyo 250 ma aysan gaaraynin ilaahooday been u sheegeen rasuulkooda kama aysan xishoonin bil ramadaan iyadoo lagu jiro aqiradooday gateen ilaahay sadiiqnimo iyo runbu nala abuuray meesha sirdoonadeena taagnaa waa been iyo kadaa'ib weeye sidoo kalena waa loo diiday saxaafadda madax bannaan oo marul baarlamaanka loo ogolaan jiray keli ah idaacadda qaranka Soomaaliyeed oo maantay ay gacanta ku hayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisi ayaa kamaradoodu ay shaqeynaysay iyagana waxaa lagu xiray qaybta dambe ee dhexe aan dhihi lahaa dambe ee shisha ma ahan waxaana lagu aadiyay wejiga gudoonka meesha fadhiya Cabdixaashi uu ka maqan yahay Sacdiya Abshirow iyo Shacbaan intii podiumka ka soo jeeday labada qofood saddexda qofood meesha isku bedbedelaysay iyo dhabarka dambe ee dadka meesha xildhibaano laga dhigay xildhibaanada la yaqaanana markayse macnihi waa la garanayaa kamaradda gabdho iyo niman koofiyada loo geliyay oo shacab ah ayaa dhabarkooda inta badanna loogu qabanayay
هذا ماشى سمركا ما أيسن تجين حلبانو منا أيسن جوجين لحدن حلبان ما جارينين أنت ماشى تقطي حسن حلبان ما أيسن هران إذا كوجش أجنبي ماشى سو حكعد إلا يهدا سيد عن أشيجينو إذا عد سوماليات أو أشيكتي أو رنتا ومد سوماليات لو ذاكتي ما هايو ماشى سو حالي سو جيي لحدن إيشان بوليس إيوه نبات سوجيت تدباتن إلا إسديتن تردودو أيتاي إنتاس إسكودر كسوقات تدباتن أما سديتن سديتن دي سديتن لوجي لحدن إيشان ما قوة ولا ليان قصاري تردد نبتا نبات سوجيت ماهي لكن تدباتن إسديتن يقول حيان تدباتن إيشان كسوقات لوجي لحدن إيشان وإيمسا سديتن بقولي أفرتن شقاليه كدر أو golaha baarlamaanka ka shaqeynay oo iyagana xildhibaano laga dhigay iyo lixdan tir aan gaarin oo xildhibaano ah ayaa meesha fadhiyay marka cilcilis la isu geeyo 200 bay ahaayeen 250 iyo 5 waa been iyo 4 iyo 3 toona meel 250 ay fadhido baaxadeedu waa dareemi kareysan walaalayaal xildhibaanaduna kuwa hadda la tuugaayo ma ahan oo Soomaali oo dhan bay ka kooban yihiin dir iyo daarood iyo digil iyo mirifle iyo danwadaag iyo hawiye may iyo maxa macnahi berbera ama xagla geel wax dambiil lagu qaato ka weyn ballanta waxay ahayd in xildhibaanada la yeeriyo oo hebel iyo hebel iyo hebel hal hal loo yeeriyo sidaas lagu ballamay maadaama masiir uu yahay maadaama macnahi dastuur la bedelayo xildhibaan la yeeriyayna ma aydan arkin sida aan rajaynayo gudoonka isaga afkiisa ka yiri xildhibaanada yeerintoodu waan ka boodnay وحانا او بلوغي بوسكي شموري كلمدي قروح لبضنايد ما شاء الله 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 اي قصلك اسقبسناي اي كامرد دبرك لغو قبناي ماشا ان بين لجيلاي ولا اوغي لفتا غريم با اوغ ان ماشا سخل دبانا اني تگين قورقورك داوانايا اوغ سعيد عبد الله الدني با اوغ بل بنتلان وي با هذا شيبا waxay dhahday meesha xildhibaanada ma jooginayaa codayee hadii la codayo xataa anaga maxaa naga galay saasay dheen iyagu way sheegeen xildhibaanina aanay joogin waa yahay Cali Guudla waa og Axmed Madoba og Madala og Xasan Shiiqa og Aadan Madoba og Saaxiibiya og oo markaysa Abshiro waa og Shacbaana og Cabdi Xaashi foolxumadan waa uu ka dhuntay isagoo raali ka ah oo macnihi uu la qabo Xasan uu la duuban yahay meesha ma ku aragteen foolxumo waay عيب واي نين اضيء اقونيها شاقنا يا مهل او كسو موقنا يا اما او كسو موقن كرا يا ماهن مركا اسكو سوى دو ما شاء الله ما شاء الله بان لو قد مي يي مقع لما ييرين وحان كان نحسنا يا مركا وحان اد اوغن نحسنا هاي شعب كسوماليات اي شان تقاردو جوغا مصير كود ايغانا يا دل كسوماليا ما انتي ان سويروه رلو سو قادا يا xildhibaanada 329 iyo 9ka labada golo oo fadhiya oo ma arkaysay macnihii maalin kulmay oo gacanta taagaya badeena maya dhahay in sawiradooda loo isticmaalo oo la yiraado aqlabiyad buuxda lagu cudeeyay dastuurka hal qof oo diiday ma la lagu yiri dastuurka maanta 250 iyo 4 fadhida lagu dhahay hal qof ma diidin aqalka sare أقل خاص هل قف مديدين بين يكذائب واي مركز شموري بوس قدومي آدم مدوب وحندي لها جاقادة شموري اسكالك قضب كاسي وانو كقد بينا وانو وذا فهمني ماركي سيدات كاسي وحي أهايين ما انت ماشاكو كل مي يا ماركي سيدا اف جنبي ودعي بين تاه ماركي سيوان اسلا عرقني شن قبيل qabriyadooda sii qotaano warqadda xasan sheekh maxamuud iyo naqshada ayaan ku sheegaa hadda soomaaliyo adiga run ilaahay ima rabtaa mise propaganda ima weela rabtaa horta sidaadaba waa ruba soomaalida iyo dalkooga in ay dhibaato ku jiraan maanta all somalis soomaalida oo dhan outside and inside are in trouble macnii dibad ha joogaano ama dal ha joogaano qabiil ku doona ha ahaado horta Soomaali maanta dhiba u bilowday laakiin dibkaas iyadoo loo dhayay hadii Soomaalida run ay rabto
شن قبيل وحن أشيء يا قبري دين سيقطة شن قبيل قبري دين سيقطة وكل شيء قدونا لكن حسن الشيخ محمود يا جذالك الريحاي قيل قيل واللوجيا لكن يا جذالك الريحاي محسن أسمي حسن الشيخ محمود معناه وإلى التهاي إيو ما أركي سيهريان كسمي ميام نساء أولا كعوة أولا كعوة محو أسمي وحو أسمي شركتها شدالك و إنجريس كمدح كيهي دولة إنجريس قبر إيقوفك الله وضع لما كلا قريو أيا وحان دبدا كريحاية سومالي دو ويتفرارق سنتهي شدالة دان إنا نوغان ربا إنا لطشدو هبل يهبل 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 ما كاريكرو لكن هل قف او ديكتاتر سيدا افريكا لوغو برتاي ومعني دايما تلبوبو قيرات كلبوبو معني هل قف ان لطشدو او ايسي عان رباوة هدان كوسو اروريو ان كوسو كوبو وحي او دن قعان تقشو او ودو او دن فيرمدا يقول دفو ما اركي سي معني واحد اعت كاري كرتين دمدا حكا قراع هرتو واحد ماشا سي كودن بيسا معني ماشا سي اسعطا حسن شيخ وأديكنا بقرطوي النقوى حارتين النقوى تسأبتيو سيد عربها قرشها النقوى حاورة وديدي محمد عبد الله فرماجو وكديدي هالقلبتك هالقلبتك لكن ويكون كلا قيب سيء استاكل هذا وإنجليزك أيها هوي يا أبوا إمارات نوع عنو شغالة مقاعد دي سوي هذا كوسا أوروري مرك وحالو دق يدم ليه قيرات كصوماليا وحان اقول رأي السبدح علبان لو دلايا كو ميدو او افرايو السبدح ده عال او حسن شيخ محمود نبقرطويو او ربا انو كنو قد اللمبر كو اساقنا دمتي سوئي تاي بقرطويو انو ماشان اسكت جوغو ما اركي سامعنيه انجريس اي شركة دي سنة شركة دعوان انجريس ايام مدح واح وشدال كاسي اي قيرات كاسي معادين تربا هبال لا يقود دي لوركان وان شاقيا ريكورد معني ريكورد غريستا وحن لو دي لاي ايان كو شاقيا ديمقراطية دي لو دي دنيا ايان كو شاقيا عيلا شاسي عيلا البضان بالا ربا لكن السبدح دا عيل اي اوغو هرأي وحاوي عيل كوية الا براوي او هراء وردولك الدقلي يمرفلي عيل كاللبات وحكوية على كسمايو وردولك الدقلي يمرفلي عيل كسدحادنا وهبيو وردولك هبر قدير واي وحا أفرايا هول هول وحسن شقال الله وقرد لقاي شقاء عانو كل هين إنو سويحي رقلي بس عيل كهول هول صالو كوية على عيل كاسي وحا ربا إسماعيل عمر قيل لي موصبيحي إنا يقايب صدان إنجريسك إنجريس يوحايوكاكو أه إسماعيل عمر قيل لي إنك ليلة موصبيحي نمان كان قاتم اللي هي سقال بلود للدلايي حسن وحالوات دلي نقاقبو نوصو حرقلي ها أم لينين قاتمو إن نمان كان دول بحانتا اللي هي مام الله أقوانسان دونا وإلا ما ويلين دونا مركا عيل كاسي قعانتا لغو ديغانا وحال لهوز قين دونا موصبيحي يا سومالي لان وانا لغا قوينا يا ولا لهو ده هرتيغا ايرلو مچارتين كشالي اسو قرمدي وحينا اوغو جيران جابك حسن شيخ محمود سيداسي اناسي ما يقايسا وكوسو كوبيا دورا شما نعيسا سوماليا شان ايطبان كمي حسوغن ولا مد عد قفي عد ولا مد كالي دور شو حسن شيخ محمود طلع أقومت تلجرو حسن شيخ محمود وطلع دي سوحاوي سيد حد او باس غريستي انو فرديو إلا ايو لغا دورتو مدحوينة كالقوفي عد او كويباد انت كور رئيسان وحو الربا ان هوليسي او دمايستو عيلا شان سحيحو ده لعاقها او كهلي انو هوبكو سو ايبسدو هوبكاسي مركو سو ايبسدو وحبا كما جران واي سنده حسبئيو دورشاي بان واي شن قبيل
Soomaali oo dhan baa lagu dili doonaa laakiin shan qabiil in dhagaha uu ka tumo uu edbiyo doonaya koo qabiilka koobaad waa digil iyo mirifle waxaan u sheegaa qabriyadiina si qota digil iyo mirifle xasan wuxuu kala hadlay ingiriiska wuxuu yiri ingiriisow waxaan rabaa digil iyo mirifle shidaalka ugu badan iyo dhulkan meeshaas uu ku jiraa waa dad nabada jecel oo dawladdii u timaada ay xukumi karto marka dadkan inaan aniga xukumaan rabaa aniga aan ku saxiixo iyaga hala tashanin waxbana ha weydiinin ii ogolow inaan aniga shidaalkooda adiga aan ku saxiixo bilaa hadal ah anigana aan addoomaysto raaciyaal aan ka dhigto dhulkana aan ka qabsado dhagaa aan ka tumo ingiriis wuxuu yiri haye haddii dantaydu sidaas ay ku jirto laakiin ingiriiska wuxuu degan yahay baydhabo yacni digil iyo mirifle inuu isagu dhibaateeyo kafool kafool ma rabo laakiin isaga macnihii wixiis hadduu helaayo sida fududuu rabaa ingiriis macnihii toos kafool kafool ma u dhibaatayn karaa digil iyo mirifle maya wuxuu ka baqayaa maraykan ingiriiska markuu imaanayay soomaaliya saldhig baydhabo uu ka dhiganayay marka hore wuxuu rabay inuu la dego maraykanka saldhiggiisii uu ku leeyahay balidogli wala weyn laakiin ingiriiska waa la diiday maraykan uu iska eriyey markaasuu baydhabo ka degay meesha saldhigga meeshuu u degay laakiin markii hore shabeellada hoose iyo baraa wuu rabay iyo wala weyn inuu ka soo agdhowaado maraykanka marka wuxuu cabsan yahay uu aaminsan yahay digil iyo mirifle inay yihiin dad nabadeed dad lala noolaan karo labadoodana waxay degan yihiin dhulka digil iyo mirifle saldhigga maraykanka iyo saldhigga ingiriiska labadaba dhulka digil iyo mirifle ay ku yaalaan marka maraykan cid ka faa'iidaysata oo digil iyo mirifle uu la'yahay ma ahane riboorka uu haystaa soomaalida oo dhan wuxuu ugu jecel yahay haddii soomaali maraykan hadduu jecel yahay soomaaliba digil iyo mirifle ugu jecel yahay anaa konfoomkaas ku siiyey marka ingiriis inuu hub soo qaato ama macnihii uu waxyeeleeyo isagoo baydhabo degan saldhig ku leh inuu macnihii maamulka la dagaalamo toos ma awoodi karo waayo maraykan buu ka baqayaa maraykanna xasan sheekh maxamuud waa uu ka diiday waxaan in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen waa ka tanaasulay uu yidhaahdo xataa canaantii maraykankaa keentay war ummadda soomaaliyeed ha kala geynin sidii shalay aa ku timaaday annagu federaal aan aaminsannahay dhaqaalaa nooga baxay federaalka ilaali haye haddana hoose u xaluushay awooddii fulinta oo soomaaliya ay ku heshiisay in golaha wasiirada loo dhan yahay macnihii la geeyo oo nin keliya gacanta aan loo gelin ayuu la wareegay si farsamaysan tii baarlamaankana waa uu ku darsaday xasan sheekh maxamuud macnihii presidential oo macnihii dadban already ayuu samaystay guddiga doorashadana wuxuu yidhi fiiri inuu federaalka ka takhallusay guddiga doorashadana wuxuu yidhi heer federaal iyo heer maamul goboleed anigaa magacaabaya haddii heer federaal iyo heer maamul goboleedba uu magacaabayo what means marka federaal federaal maa dhisan haddii madaxweyneyaashii gobernatorial uu yaqaano oo macnihii dekreeto uu ku bedeli karo sida uu qorsheeyey puntland stateka mailand axmed madoobe qoorqoor guudlaawe macnihii xamse cabdi barre iyo madaale hadday isku mid yihiin doonayana deni iyo guudlaawe iyo axmed madoobe iyo lafta gareen iyo qoorqoor kii shalay xildhibaanada xasan